كحنو بدا عص 24 تيفي gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland Jamaal Ciidiid oo hareer fadhiyeen qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee Soomaaliland ee soo dejisay alaabaha ay ka mid yihiin raashinka, dawooyinka, shidaalka iyo wixii la halmaala oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay inaanay jirin maceeshad qaaliyooday waxaana intaas ku daray in talaabo laga qaadi doono cidii qaaliyeysa xukuumadana ay u taalo talaabadaasi wax saxira oo ay soo dejiyashi kordhiyey ma jiro cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha mutakaabidaha dawladdu iyada oo xil saaran sixir bararka in ay wax ka qabato anaguna waa kala shaqeynaynaa cidii hal dollar iyo wax ka badan iyo wax ka yar toola ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeyey waxaanu furaynaa inay ummadooda u turaan wax kordhina ma jiraan wax kordhiyaana ma jiraan wax inaga dhimina ma jiraan wax inaga go'ayaana ma jiraan kulka lacag labaha ay oranayna waba jirtaba insha Allah gaariyo meesha baahidaasna wada kama taho sidoo kale gudoomiye Jamaal Ciidiid ayaa sheegay inaanay guud ahaanba jirin raashin dawooyin iyo sidoo kale shidaal Soomaaliland ka go'ay hadii la galo xaalad degdeg ah dhamaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisay raashinka oo ka mid yahay Omar Company Indadeere Company Al Ikhwa Salaama Group Sabawanaag Horeyal Al Huda Muumin Group Al Nur iyo Somali Trading intaasiba oo qaarkood inaa fadhiyaan waxa ay og yihiin oo ay balan qaadeen wax raashina oo wadanka ka go'aya inaanu haba yaraato oo inoo buuxo oo keydi loo yahay waxa kale oo ay og yihiin inuu ino soo socdo oo aanu wuxuu ahaa taa hore oo aan ka maranay tii kale la soo gaadhay oo halka wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aan jirin inaga dalkeenu uu ino yaala raashinkiina uu ino yaala waliba waxay noo dheer raashinkii haruurka ay noo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan boqolihii lagu sugi jiray kaydkii dawladda xukuumadda ah yaala oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay kaasi waa dhinaca raashinka dhinaca dawooyinka dawooyinkiina waa inoo buuxaan wixii hore inoo oli jirayna waa inoo yaalaan waxaan inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ka mid yihiin nadiifiyeyaasha gacmaha lagu nadiifiyo oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhiyo maaska loo yaqaan intaasna way inoo taalaa inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka shidaalka dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu kuwii private-ka ahaa ee u dahabshiin lahaana waa inoo buuxaan maraakiibtii kale waa soo socdaan shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro hadalkan gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliland ayaa ku soo beegmaya xilli si weyn loo hadalhayay wararka ku saabsan in kor loo qaaday miceeshada iyo inaanay jirin kayd ku filan oo raashin dawooyin iyo shidaal oo Soomaaliland waqti xaadirkan ay haysato waqadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dambaal wararka muqbahiya caalamiga badda Star 4 TV Hargeysa